waxaan oo wanaagsan idaelkiinba meel kasta oo dunida ka joogtaan. Marka hore waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeennii tabaalaha adduunka oon idinkaga soo tebinayno iro t v iyo toos aaladda facebooka iro t v. waxaanu inta badan idinkaga soo tebinaa barnaamijyo wax ku oola, kuwaasi aanu inta badan isu leenahay waxay qayb weyn ka noqon doonaan fahamka iyo raalli ahaada wacalwaaga ummaddan haysta iyo qaybo ka mid a barnaamijyadeennii taxanaha oo aan idin u ballansanay inaynu halkii ka sii wadno. Maanta qaribteennan tabaalaha adduunka waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob aynu ugu magac darnay nabadda oo ay colaaddu gamaa u diidan tahay. Haddaanu sida kale u dhigno, colaaddii oo mar walba gamaa iyo gasiinka loo diidan yahay. Barnaamijkeenna waa mid ku qotoma daraasadeyn iyo waxyaabo badan oo aynu soo qaada dhignay, horeyna oga soo hadalnay, bulshadana halkan oga soo tabinay. Mar walbana barnaamijyadeenna waxay u samaysan yihiin qaab silsilad u yaal ama quuban u yaal, oo aanu doonayno inaan dadka ku habno ama kusoo harno hadba sida ay jecel yihiin ama ay u arkaan inay u fahmi karayaan suyaalka ummaddeenna iyo halka ay salka ku hayso. Inta aanan qodobada barnaamijkayga u gelin, aan marka hore hormarsado araarta barnaamijka. Barnaamijkan tabaalaha adduunka, sida ka muuqata erebixinta magaca tabaalaha adduunka, waa utumooyin iyo xasarada isbarkan, waa dhibaatooyin, waa diihaal, waa u calwaan nololeed oo bulshada Soomaaliyeed ee dambarsatay guyaal iyo guyaal ama qarniyo iyo qarniyo. Haddaba qodobkeennan nabadda ay colaaddu gamaa u diidan tahay waa mid ifafaalihiisa iyo odoriskiisu uu ka muuqdo degalka Soomaaliya oo dhan. Araarta barnaamijkayda waxaan ku daafuri doonaa tan iyo maalintii uu aabbaheen aadam calayhi salaam mageeyada cunay, waxaa la aaminsan yahay dunida inay jeex duntay. Tallaabadii labaad ee uu qaabiil isna ku dilay walaalkii Haabiil, mar labaad waxaa jeex kale ka dumay dunida barkeed. Ummadaha ama quruumaha leh afafka qoran ama ereyga qoran waxay gumaysiye joogto ah ku hayeen dadyooga aan lahayn af qoran. Had iyo goorna waxaa ka dhexeeyey dadyoogaasi adeegsada afka qoran ama ereyga qoran iyo dadyooga aan lahayn af ay ku hadlaan dagaallo iyo xasarada aanan lahayn meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaan. Gurgurshaha iyo ruuxa hoggaansha ama awrka iyo ruuxa markaa wada waxaa u dhexeeya hoggaan. Mar kasta oo awrku dheeliyana waxaa dhex roora dareen ka tarjuma la hoggaanshaha iyo hoggaamiyaha. Hoggaamiyaha dhabtaana waa kan mar walba dareema hoggaanka uu hayo dheeliga ku yimid. Soomaaliduna waxay tiraahdaa awrku xamilkiisa wuu qaadaa laakiinse qalloociisa ma qaado. Oo loola jeedo awrku awooddiisa waa uu qaadi karayaa laakiin caynka hadduu wareego dhibteeda ayay leedahay. Inta haddaan kaga baxo araarteyda maanta, barnaamijkan aan ugu magac darnay nabadda iyo colaaddu gasiinka u diidan tahay, qodobka ugu horreeya waxaan kusoo qaadan doonaa safarka uu ku yimid dalkeenna madaxweyne Isaaq Afwerki oo Afwerki afkaasi Tigrinya ama Tigreega marka af Soomaali loo beddel noqonayo af dahable. Sida aynu la socono, Afwerki kuma cusbo dagaalkeenna inuu yimaado, balse muddo aada u fog oo sodomeeya sana ah ayaa ugu dambeysay waxauna qayb ka ahaa halgankii ummadda Soomaaliyeed ay ka yagleeshay magaalada Muqdisho. Ayuu qayb ka ahaa Isaaq Afwerki iyo shan ka mid a oo taariikhdooda aan dib idinkaga soo sheegi doono, raggii buddhiga uu ahaa jamhaaddii ELF marka dambena EBLF isu beddeshay, dib ayaanu kasoo tebin doonaa. Laakiin waxaanu samayn doonaa wax loo yaqaano dhulka xaadin. Dagaalka Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 1990-kii waxay saldhig u ahayd halgamaayaasha ama jamhadihii doonayay inay ka hoos baxaan nidaamyadii kaligtaliska ahaa ee ka jiray waddankii laisku oran jiray Ethiopia ama waddankii la oran jiray Ethiopia. Halganka Soomaaliya ay mar walba u ahayd saldhigga kuma koobneen Eritrea. Waxaa jiray jamhada kasoo jeeda qowmiyadaha Tigre, Eritrea, Canfar, Saaxo, Beeja iyo dadkii la oran jiray hareeriyiinta, dadkaasoo dhan oo ahaa dad ku sidkan nidaamkii markaa ka jiray dagaalka Soomaaliyeed, helayna hiil iyo hoo ay u hurtay ummaddii Soomaaliyeed, wax weyna loogu qabtay canshuurtii laga qaadayay shacabkii Soomaaliyeed. Balse jamhadahaasi ama dadyoogaasi sidaa loogu caawiyey, intooda badan waxa ay dib warmaha iyo hootada ugu afaysteen inay dib u dilaan shacabkii aabayaashood iyo hooyooyinkooda canshuurtoodii
lagu soo waxbaray inay dib u laayaan oo ay u barakiciyaan. Waana barnaamij marwo aan gooni ah aynu ka sheekayn doono. Intii aan ku dhex jiray daraasadeynta dalka Eritrea, waxaan ku arkay waxyaabo badan oo cajaayib ah, iyo anoo marka horeba aaminsanaa inay jirtay dad badan oo u firxaday dhinaca Eritrea, kuna nool meesha, kuna milmay qabaa'ilada maanta ka dhaqan dalka Eritrea. Haddaba aan soo horo qaybo ka mid ah anigoo doonayo inaan dulkacaadin ku sameeyo, balse mar gooni ah aynu kaga hadli doono qaabkii iyo xilligii ay dadyooga Soomaaliyeed ku tageen dalka Eritrea iyo xilligay ahayd. Dalka Eritrea af ahaan marka laga hadlayo, dad afafka laga hadlo waxaa ka mid ah luuqadda loo yaqaano Tigrinya, Becha, Arabic, Tigre, Kunama, Saha, Bilan, Nara iyo Cafar. Afafkaasi oo dhan marka laga hadlayo, intooda badan waa afafka la isku yiraahdo kooshiyiinta bari, loona sii kala saaro kooshiyiinta sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose. Waxaanu soo qaadan doonaa qowmiyadda loo yaqaano Saho oo cajaayib ah, oo iyadu ka kooban dadyo fara badan oo jabkii Imaam Axmed Guuley Duulaan badane u hayaamay dhulka Eritrea maanta loo yaqaano, kuna nool gobollada sida Karin, Brentu, Masawac iyo Casab, deegaanadaas ku nool. Dadyoogaasi markii aan daraasadeynayay waxaan ku arkay magacyo badan ama erey bixin badan oo Soomaaliyeed. Aan soo horo si aynu barnaamijkeena ugaba waxno qaybihii soo hore. Qabiilka qaybaha markaa qowmiyadda Saxa ay ka kooban tahay waxa weeye waa lix qabiil oo waaweyn, lixdaa qabiil jifooyin iyo jilibyo iyo waxay sii leeyihiin ardaayo. Ardaayadaasi markaa iyo jilibyadaasi ayaad ku dhex arkaysaa magac Soomaali fara badan. Kow, qabiilka la yiraahdo Dabarmale. Qabiilkan waxaa la yiraahdaa Dabarmale ama Damarmale. Dabarmale wuxuu u kala baxaa Caaladis Caare iyo Lafiid Caare. Waxaa jiro deegaan la yiraahdo Lafiid iyo Lafatanade oo ku yaala gobolka Bari. Caare waa magac Soomaali oo gobollada Bariga iyo Waqooyi Galbeed ayaa lagala baxaa. Qabiilka labaad waxaa la yiraahdaa Case Awrta. Case Awrta waa awrkii casaa. Geela ku nool dhegalka Soomaaliyeed waxaa loo kala saaraa geel case iyo geel cadde. Meelaha qaar waxaa jira geel madoobe laakiin meel kale laga soo qooriyey. Markaa qabiilkan waxaa la yiraahdaa Case Awrta oo awrkii casaa ahaa. Case Awrta wuxuu usii kala baxaa Foqortii Caare, Laliish Caare, Case Kaare, Case Leysaan, Sarma Aare iyo Faqideeg. Baa lagu fiiri markaa Laliish Caare, Case Kaare, Case iyo Kaare ama Kaashe waa magac Soomaali. Case Leysaan, Leysaan waa wareer dhan oo Soomaaliyeed oo beel dhan oo Soomaaliyeed oo gobolka Bay Cambirta. Sharme Caare ayaa iyaduna ku jirto. Aan ka sii gudubno qabiilka saddexaad ee loo yaqaano Gaaso. Gaaso muxuu usii kala baxaa isagana jilibyadiisu maxay yihiin? Waa sidatan: Shuum Cabdalle Gaayshe. Shuum magacdaasi waxaa aada loola bixi jiray xilligii ay boqortooyadii Ifaad iyo ilaa iyo xilligii boqortooyadii Adal ee jirtay. Shuum wuxuu qayb ka ahaa magacda magac martabeedka loo bixiyo hogaamiyaasha aadka u dagaalyahaniinta. Dadka dagaalyahanka ah ayaa loo bixin jiray, marka wuxuu ahaa magac martabeed xilligaa jira sida Farshaxan iyo Shuun waxay ahaayeen magacda markaa dadka xoogga loo xilligaa lala bixi jiray. Markaa reerkani waxaa la yidhaahdaa Shuun Cabdalle Geysha. Reerka ku xiga waxaa la yidhaahdaa Yuufish Geysa. U fiiri galbeed, magaca Yuusuf waxaa loogu yeeraa Yuusuf ama Huufis ama Yuufish, saddexdaba waa la isticmaalaa dagaalada galbeedka. Waxaa jiro Shuun Axmed Geysh, asagana jilib la yiraahdo. Waxaa kaloo jiro Xasan Geysha. Waxaa kaloo jira Siniyaan Geysha. Case Oosmaal. Case Oosmaal. Oosmaal waad garan kartaan af Soomaaliga ereyga Oosmaal waxa loo isticmaalayo. Waxaa kaloo jira Uni Maal. Maal waa magac Soomaali dhab ah oo maalna lala baxo, magacan lagu lara oo martabeenna waa la raacyaa, sida Oosmaal oo kale, Aarmaal oo kale, Muruq Maal, Maskax Maal, Af Maal, waxaaba intaba waa lagu sidkaa. Intaa markaa Gaaso, beesha qabiilkan Gaaso intaa ayuu asagana ku kooban yahay. Waxaa jira oo kale qabiil yaado Da'same. Da'same waxa weeyaan waa dad ka hana qaaday qarnigii intii u dhexeysay 1600 ilaa iyo 1700 bartamaheedii, burburkii
saldanadii adal markay burburtay waxaa jiray rag la yiraahdo da samayaal oo ka kacay gobolka maanta dhulka dhaca nawaaxiga jigjiga ilaa iyo awdal ilaa iyo jabuuti inta u dhexeyso rag ka kacay baa jira oo loola jeeda da samayaal oo uu ku dhaadan jiray ugaas nuur ugaas cabdi oo ka mid ah ugaasyadii soomaaliyeed ee deegaankaas mata yacni xukumi jiray da samayaal markaa waxay ahaayeen waxaa isa soo gaaray ilaa 4 fac oo da samayaal ah ayaa isa soo gaaray oo dacsamaha 1aad 2aad 3aad 4aad ayaa jira marka tallowgii iyo burburkii markuu dhacay dacsamayaal iyagana waxay u tallaabeen dhulkaasi maanta loo yaqaano dabarwa oo ka tirsan dhulka eritrea maanta dabarwa waa magaalo taariikhi ah oon hore oga soo sheekeennay dacsama marka qabiilkan dacsame yaa isagana marka siduu usii kala baxo aynu bal markaa isdul taagno dacsamo wuxuu u kala baxaa cabdalle xaraq xaraq waad garan kartaana waa erey soomaaliya cabdalla xaraq neefi xaraq musal xaraq subakum caare deeli caare kundiis ileysha iyo case boore ayuu isagana dacsamo intaasoo reer ayuu ayagana usii kala baxaan reerka markaa kusii xiga ee qabiilka shanaad waxaa weeye waxaa la yidhahdaa faqad xaraq baa la yidhahdaa faqi xaraq faqi xaraq wuxuu u kala baxaa fiqi abuubakar iyo fiqi cumar iyo fiqi axmed waa saddexdaa jilib ayuu fiqi xaraq u kala baxaa qabiilka ugu dambeeyo waxaa la yidhahdaa salayta xaraq baa la yidhahdaa isagana salayta xaraq isna waxaa weeyaan sidaan soo socoto xaraq caare iyo qoome caare iyo sayla caare iyo xalaato iyo aabba caare qabaaladaasi marka shantaa qabiil oo ka tirsan reerkaasi ama qoomiyaddaasi saaxo ayaan intaa kaga sii gudbaynaa waxaa markaa cajaa'ib ah maxamed amiin qoraal la yidhaahdo oo u dhashay dalka eritrea oo yacni isla wax ka qoray marka aan daraasadeenay ama baarayay ayaa wuxuu yidhi gaaso waxaa ku jira reer la yidhaahdo gadafuur gadafuur marka wuxuu yidhi gadafuur original waxay ka soo jabeen saldanadii adal waxayna ku abtirsadaan qabiilka la yidhahdo gadabuursi ayuu leeyahay qoraalkiisa halkan ku qoran reeraha markaa loo sii kala saaray waa laba u badan laba jilib ayaa u badan reeraha markaa gadafuur maanta xooggooda ku abtirsada waa reer la yidhaahdo abrein oo maxamacase samaroon ah iyo reer la yidhaahdo habar yaasuf oo habar carfaan samaroon ah labadaasaa u badan gadafuur dadka ku abtirsada ee hadda ku jira waxaa cajaa'ib ah haddaan intaa kaga sii gudbo qowmiyadda saaxo qowmiyadda beeja ayaan u gelaynaa iyadana oo isla eritrea ethoobiya iyo suudaan xadkeeda dhacda beeja iyadana waxaa ku jira qabaailo badan oo soomaaliyeed kuwa sida aadka iisoo jiitay waxaa ka mida kuwan soo socdo kow waxaa ka mida amaareer reerka la yidhaahdo amaareer amaareer waxa weeyaan waa reer ka tirsan reerka mareexaan reer ka tirsan weeyaan raadamiir amaareer talxe amaareer wagardhac amaareer iyo hawrasame amaareer afartaasa ilmo amaareer ah amaareer markaa waa reer ballaaran oo xoolo dhaqatana ah ilaa xeeb ilaa iyo dhulka gubanka ah ilaa iyo dhinka xadka suudaan ayay degan yihiin waxaa kaloo cajaa'ib iyadana oon ku arkay isla meesha hodanberi hodanberi oo iyadana ah ama ahba beel ka tirsan beesha mareexaan oo amaareer markii sare loo sii baxo baaliyari hodanberi sidaas loosii gudbayo taasi marka waxay caddaynaysaa sida bulsho badan oo soomaaliyeed oo haddii aad u fiirsato jabkii imaamka axmed gure wixii ka dambeeyey duulaan badane axmed garaad ibraahim garaad geesaale duulaan badane ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo oo ahaa madaxweynihii ummadda geeska afrika madaxweynihii ummadda geeska afrika waana sababta keentay qowmiyadaha geeska afrika degan qabaa'ilada soomaaliyeed dhammaan inay yidhaahdaan axmed gure waa innaga wuxuu ahaa ruux mudan in geeska afrika dadka ku dhaqan oo dhan ay ku daydaan ama ay ku baanaan ama ay ku faanaan marka qabaa'ilo badan oo jabkaasi kadib xaggaa u firxaday oo ilaa iyo bartamaha afrika galay baa jira qaybaheena dambe waxaan ku soo qaadi doonaa isla qowmiyadaha halkaa degan sida qowmiyadda loo yaqaano bilan oo iyaguna camira dhulkan agow iyo intuu u dhexeeya beeja ilaa iyo eritrea degan bilan iyagoo laftooda cidda ay yihiin iyo goortay halkaa tageen waxaan kaloo ku daafuri doonaa
reerka loo yaqaana jacli oo suudaan degan. Jacli oo iyaguna aynu daraasadeen badan iyo arrimo badan ku aragnay waynu kasii gudbi ilaa Central Africa inu geli. Marka aan u galo safarka ayaan qodobkii koowaad ayaan weli ku jiraa imaatinkii marka Aasiya Afwerki uu ku yimid dalka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin imaatinka ninkaasi inuu yahay gef ku tahay qaranka Soomaaliya, sababtoo ah dadka qaar waxay ku doodayaan isagu waa nin dictator ah ama waa nin keligii taliya ah oo aana wax ku soo kordhinayn Soomaaliya. Laakiin markaad dhinac ka joogsato ama aad eegto hannaanka siyaasadeed ee dhaqan iyo dhaqaale ee uu u dullaamayo ama ee u guuraysa geeska Afrika, waa mid muhiim u ah istaraatiijiyada siyaasadeed ee ay ku qotonto hannaanka Soomaaliya loo maamulo. Waa fakarka aan aaminsanna haddaynu Aero TV nahay Soomaaliya inay dib maanta u muuqato inay la soo noqonayso heykalkeedii dowladnimo ee ay geeska Afrika ku hoggaami jirtay waqti aad u dheer. Imaatinkiisa iyo qaabkii loo soo dhaweeyey xiiso uma qabno, laakiin waxaanu doonaynaa inaan dusha ka xariirno heerka maanta Siyaaq Afwerki iyo dowladda Eritrea ay ku faanayso. Waa heer ay buddig u ahaayeen canshuur bixiyaashii Soomaaliyeed ee dowladdoodii kacaanka taageersanaa iyo qarannimadoodii ayaa buddig u ahayd awoodda maanta ee dowladda Eritrea ay maanta ku nooshahay ama ku nuuxnuuxsanayso. Eritrea markii qaranka Soomaaliya burburay waxaa degay oo u guuray saraakiil iyo madax badan oo Soomaaliyeed si gobonimo iyo guul ku dheexan tahayna waa loogu soo dhaweeyey. Laakiin waxaa jira dadyo badan oo saan hore u soo sheegnay, sida jamhaddii Tigreega, sida jamhaddii Oromo, Canfar, Orgaba, Harari, Beja, Saho, intaba dad badan oo Soomaali ay abaal u gashay, laakiin abaalkoodii uu noqday barakicin, dil, xadgudub, dhulkooga laga riixdo, qoomiyado ku kacay baa jira. Qoomiyadahaasna waynu ka hadli doonaa barnaamijkeena qeybta dambena uga hadli doonaa. Gabagabadii marka qodobka koowaad ee safarka madaxweyne Siyaaq Afwerki, waxaan ku soo afmeerayaa bulshada Soomaaliyeed waa bulsho leh han iyo qab soo jireen ah, waa bulsho leh hiirad ama hiigsi fog leh. Waxyaabaha marka hoosteena yaalla ama innaga waxa aanu abuurnay, waxyaabaha aynu abuurnay iyo dadka aynu bakhti afuufnay ee aynu dadka ka dhignay, waxyaabaha marka ay nagula soo guryo noqdaan ma aha inay annagana mashquuliyaan. Innaga waa inaynu noqonno dad qabki iyo heelki ay adduunka ama ummadaha kale u galeen inaynu halkii ka sii wadno, laakiin inaan ku mashquulno dadkani maxaa waddankeennu u yimaadeen iyo maxay kan keenayo waxyaabaha waxyaabo laga wanaagsan yahay. Qodobkaasi marka halkaa markaga gudbayaa, waxaan u gudaya qodob aan ugu magac daray mucaaradku waa maxay mucaarad, goormaase wax la mucaaradaa. Erayga bixinta mucaarad marka laga hadlayo dunida markaanu eegno mucaaradku sidiisaba marka laga hadlayo nuxurka ama dhuuxa mucaarad wax qalada kuma jiro. Mucaaradka dhabta ah waxa weeyaan waa dheelitiraha hannaanka dowladeed. Mucaaradka dhabta ah waa dheelitiraha hannaanka dowladeed. Dowladda dhaliisheeda waxaa ka qaldan halka loo baahayay in laga gufiyo weeyaan horta erayga mucaarad. Mucaaradka xaldoonka ah kama soo horjeedo hannaanka dowladeed, kama soo horjeedo sharciga iyo kala dambeynta, kama soo horjeedo amniga iyo nabadda, kama soo horjeedo. Kaasi waa mucaaradka xaldoonka ah. Laakiin mucaaradku waxaa keliya xaldoonka ah uu raadinaya waxay tahay oodda sidii loo qaadi lahaa iyo sidii loo jiidi lahaa. Waa marka mucaaradka dhabta ah ee xalaasha aynu ka hadlayno. Laakiin waxaa jira mucaarad xildoon ah ama mucaarad kursidoon ah jira. Marka waddankeenna kama jiro mucaaradad, kamaba jirto ayaan annagu aaminsanahay, sababtoo ah waddan ka soo kabsanayo dagaal sokeeya oo muddo 30 sano ama 30 guu ku dhow isdilayo oo ismarinayo isbarakicinayay, in la mucaarad uu ka dhex baxo ama uu ka soo dhex fufo wax meesha ku jirta ma ahan. Sababtoo ah haddayman markaa jirin mucaaradka aanu soo sheegnay ee aaminsan dowladnimada, aaminsan sharciga, aaminsan kala dambeynta, aaminsan waxqabadka, hadduusan jirin waddankeenna mucaarad kama jiro. Waa arrinka la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq oo kale. Musuq maasuq waxaa la oran karayaa meel sharci ka jira ayaa musuq uu ka soo dhex bixi karaa, laakiin meelaan sharciba jirin oo sharciga waddanka lagu dhaqayo uu yahay wax loo yaqaana qabyo qoraal ama uu qabyo yahay, dee wax lagu jaangooyn karo ma jirto. Marka mucaaradka marka saxda ah ama mucaaradka
حلاشة أما معارض كربطة يا حلدون كوحو إيمان كلا مركز الصومالية أوجدبتو قف يا عد مركز لوجو صوبحو قف يا عد مركز لوجو صوبحو أيا لوجد بكرا معارضة لكن ما أنت واحد شلا واحد نقانيسا ور درك كريحو أما كرسي كرجدو أما بيش دون تلمر sababtoo ah waxa weeyaan maanta ma jiro mucaarad Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin ay ku midoobeen oo ay heykal iyo han iyo qarannimo ku doonayaan ma jiro nin kasto waxa hoosta kaga jiro qabiilkiisa qabiilkiisana la doonayo inuu ninkan meesha ka rito waayo Soomaaliya waxa noqotay meel lagu hodmo hantida ummadda meel lagu hodmeen noqotay marka mar hadduusan jirin mucaarad Soomaaliyeed oo 18 gobolka kooban oo hal hoggaamiye leh oo ujeeddo cad leh oo ajende leh oo hiirad leh hadduusan jirin Soomaaliya mucaarad kama jiro marka waa inaan sidaa u fahanno waxa isahaya waa shakhsi ama koox teeda kale waa inaan ogaano dad baa aaminsan inuu jiro wax loo yaqaano nidaam qabaa'ileed in wax lagu raadinayo anigu taa ma qabo sababtoo ah qabiil Soomaaliyeed oo isku raacsan in wax la diido ama wax la wada ogolaado ma jiro shakhsiyaad matala magac qabiil ayaa meel walba jooga shakhsiyaadkaasana ku awrkacsado shacabka iyo maxaasta iyo caruurta oo xabadaha ama rasaasta isaga dhiga marka waa inaan mar walba dareenno heerka mucaaradeed iyo heerka muxaafadnimo waxa u dhexeeyo ama kaalinta inta u dhexeysa waa inaan dareenno ugu dambeyn qodobkaasi waxaan kaga baxayaa waxaa jira niman sheegtay inay yihiin xildhibaano oo doobiya oo baana oo faana inta dibadaha usoo baxo ama dee TV-da hor yimaado waxaan doonaynaa inaanu ogaano yaa Soomaali ah nin kasta oo xildhibaano waxa afkiisa ka soo baxa ama dibnihiisa laga maqlaa hadda ummadda Soomaaliyeed baan u hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed baan wax u sheegaynaa waa ay Soomaaliga ay wax u sheegayaan waa horta in la isweydiiyo shacabka Soomaaliyeed waa inuu isweydiiyo waa ayo xildhibaan kasto oo ku jira meesha ama aqalka sare ama aqalka dhexe ama hoose waxa doonto ugu yar waxa soo doortay nin oday adeerkii ah ama in adeerkiisa soo doortay xildhibaan marka reer ama jilib ama arda ama xaafad ku yimid inuu yiraahdo Soomaali baan wax hadlayaa waxa isburinaya qaabku u yimid iyo sida uu hadlayo marka aniga xildhibaan ima talo ma jiro adigana xildhibaan kuma talo ma jiro xildhibaan kasto nin adeerkii ama oday adeerkii ah ayuu gunno yar siiyey warqad buu ula tagay dabadeedna waa loo soo saxiixay kuma jooga marka meeshaasi waxa aniga aan jeclahay haddaan aniga uu xildhibaanka imatalo warkaygu dhageysan lahaa xildhibaanka hadduu imatalo talo uu weydiin lahaa xildhibaanka hadduu imatalo go'aanka uu qaadanayo ayaa wax ku yeelan lahaa marka waa inaan ogaano gaar ahaan dadka ka maqan jamhuuriyadda ee ama wadamada jaarka ku nool ama qurba joogta waa inay ogaadaan inaan xildhibaan matalo uusan jirin sababtoo ah haddaa tahay qof Soomaalidu waxay tiraahdaa saddex baa rag ugu liito waxa la yeeyay nin joogo oo aan la tirin iyo nin maqan oo aan la tabin iyo nin tagayo oo aan la celin dadkeena ka soo maqan jamhuuriyaddeena nalama tabo haddii markaa nalama aanu nahay dadkii la matalayay waxaan la weydiin lahaa afkaar iyo aarah iyo talo iyo sida wax u doonino cidna wax ku weydiisan ma jirto cid aniga wax weydiisan ma jirto cid adiga wax ku weydiisan ma jirto xildhibaan marka ku matalo ma jiro xildhibaan walba aagaantiisa iyo jiriidkiisa iyo dhanxanankiisa wuxuu mariyo ayuu meesha u joogaa shacab Soomaaliyeedna uma joogo ninka marka leh Soomaali baan wax u hadlaynaa Soomaali baan wax u sheegaynaa kaasi waxa weeyaan waa war waxaa loo jiray dhaga dameeraad lagu maqal dhaga dameeraad lagu maqal baan leenaa kuwaasina inta aadan kaga gudbo gabagabadii barnaamijkeena aan u sii gudbayaa qodobka ugu dambeeya ee ah oo noogu magac darnay isagana faragelinta 10 iyo midda 10 ee wadamada jaarka faragelinta 10 iyo midda 10 labaduba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa jira aaminsan wadamada jaarka inay ku hayaan dhibaatooyin diihaal rafaad dib u celin iyo arrimo badan oo xad gudub ku ah nolosha iyo aad iyo maxallada fakarka ummada Soomaaliyeed halka dar kale oo Soomaaliyeed ay qabaan wadamada jaarka in aan la'aantood la noolaadeen ama hurdo la ladeen arintaas marka doonina iyadana inaan isdultaagno wax xoogaa intaan qodobka u gelin ayaan waxaan doonayaa daawada mid ka mid ah oo soo qoray
waxaan doonayaa intaanan u gelin qodobkayga ugu dambeeya. Arrinta ka dhacday gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaan rabaa inaan yar isdul taago. Gobollada Bay iyo Bakool waxaa ku nool dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed oo ah muruqmaal oo dad ku nool wax soo saarka dalaga beeraha iyo ka dheefsiga xoolaha nool. Gobolka Bay iyo Bakool dadka ku nool waa dad ay tacadiyo badan soo gaareen oo dagaaladii sokeeyo dhibaatooyin badan ay soo gaareen, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo caasimadu u ah gobolkan ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa jooga dad badan oo caabqariyeena oo Soomaaliyeed oo jecel wanaagga iyo dowladnimada. Hannaanka dowladda marka ay ula dhaqmayso shacab ahaan ama deegaan ahaan ama dad ahaan ama Soomaali ahaan, waxaa habooneed in sida loola dhaqmay si ka duwan loola dhaqmo, sababtoo ah arrinta Mukhtaar Ruubow qabashadiisa iyo waddada loo maray, dowladdu waxay heli karaysay siyaabo kale iyo meelo kale u marto. Sababtoo ah dowladnimadu marka la yabyabayo, maanta Soomaaliya dowladnimadeedu waa wax la yabyabayo, waa talo aruurin, waa teelo isu keenid, waa dad la walaalaynayo, waa dad kale irdhowo la isku soo celinayo. Culays ayay ku sii noqonaysaa in gobol ka mid a gobolladii dadka ugu baaxadda badnaa ugu cuslaa ay deganaayeen haddana ay finno ka aloosanto. Dowladdu marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha noocaas oo kale ah in ay ka fiirsato. Dadka ku nool Bay iyo Bakool waa dad dowlad ku nool ah, waa dad dhibaatooyin badan soo marsa, hore u sheegay, waa dad ogol dowladnimada iyo heykalkeeda dad ogol weeyaan. Marka ma aha dad ay ku habboon tahay arrinta hadda ka socota inay meeshaa noqoto. Midda kale, ciidamada Ethiopia ee magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda joogo waa nimankii dhibaatada ugu badan ka geystay dagaalkeenna ama dhulkeenna. Ciidamadaasi inay weli markaa ay gacan ku yeeshaan hannaanka dowladeed iyo Soomaalinimadu iyadana waxay gaf ku noqonaysaa dowladdan la yabyabaya ama nidaamkan iminka u guurayo kana guurayo meel dhibaato iyo hagardaamo ka jirtay, una guurayo dhul cusub iyo doog uu ka jiro. Marka taana waxaanu leenahay in dowladdu ay ka fiirsato shacabka Soomaaliyeed ee wanaagooga aanan la daba maryaynin. Waxyaabaha ku habboon ee dowladnimadu ma faragashanayno, laakiin waxyaabaha muuqda ee shacabka ay lagu kicinayo ama sare loogu qaadayo yacni qalbiyada shacabka Soomaaliyeed waa inay dowladda mar walba ay ka fiirsato. Gobollo badan baa jiro oo dowladda dhibaatooyin badan ka tabanayo, sida gobollada Puntland oo kale, sida gobollada Jubbaland oo kale. Waxyaabahaas oo dhan markay isbiirsadaan, caro garoodhe bay noqon. Caradu hadday garoodhana, dhibaatooyin badan iyo kacdoon badan baa iman. Kacdoonkuna wuxuu lid ku yahay waxaa iminka la yabyabayo ama Soomaalinimada iminka la doonayo in dhuf laga saaro godka ayuu dhibaato u keenayaa. Inta haddaan kaga gudbo qodobkayga ugu dambeeyo barnaamijkayga oo ah dhibaatooyinka ka jira ama wadamada sida 17 faragelinta ugu hayo dagaalkeena ama ummadeenna, waxaan maanta soo qaadan doonaa qayb ka mid ah marka may waa sidaa weeyaan yani daawada sidaa weeyaan run ahaantii waxa weeyaan markasto bulshada Soomaaliyeed markasto oo isku soo dhawaato saan hore u sheegnay waxaa jira waxyaabo lagu soo dhex tuuro. Waxyaabahaasi waxaa dhici karta inay mararka qaar si kama u dhacaan, marna sida kasay u dhacaan. Laakiin waxaa muhiim ah marka la ummad la hoggaaminayo waxay u fiirsan tahay ka fiirsasho iyo ka baaraandeg iyo talo badan in laga yeesho waxyaabaha marka la doonayo in laga hadlo ama ummad wax loo qabanayo. Marka qodobkii ugu dambeeyey oon ku raftay aan ku soo dhawaado, waxaan doonayaa inaan yar isdul taago madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo saameynta uu ku leeyahay baaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed, marka horta Jabuuti laga hadlayo, Jabuuti waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan iyo qoomiyadda Canfarta iyo Carab oo dad walaalo ah oo nolosha iyo waayaha waqti badan soo wada noolaa. Balse shacabka Jabuuti waa shacab la ildaran arrimo badan iyo dhibaatooyin badan oo kaga imanayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa. Xukuumad walibana waxay marka hore ka bilowdaa dibindaabyada iyo tacadiga shacabkeeda. Kolkay aamusiso oo ay afka ka xidho oo ay bahdisho ayay u tallowdaa dibadda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marka aynu ka hadlayno waxa uu qayb ka yahay 4 mashruuc ee Soomaaliya madhaleyska ka dhigay. 4 mashruuc waa mashruuca loo yaqaano 4.5, meesha lagu ankumay ama lagu yagleelay
ama lagu canqariyey ama lagu barbaariyey waa dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qayb weyn ka yahay agardaamada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, isagoo usoo dhexmarayo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo uu siiyey ama uu ku xardhay baasaboorka dalka Jabuuti. Xaqna ma laha qof aan Jabuutiyaan ahayn ama reer Jabuutiyaan ahayn in uu baasaboor diblomaasi inta qaato, waddan kale ku duulo, dhibaato ka sameeyo, shacab barakiciyo, shacabkii hantidooda soo gurto. Xaq uma laha. Shacabka reer Jabuuti way ka hadlaan mar walba shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee baasaboorada Jabuutiyaanka sita ee hagardaamada ka wada dagaalada Soomaaliyeed mar walba way ka hadlaan. Taasaanu doonaynaa inaan iftiimino. Waxaa jira tusaale aan u soo qaato gobolka Awdal oo kale. Dowladda Jabuuti oo hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ama xukuumaddiisaba waxa ay ka wadaa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah xaalufin. Xaalufintaas oo isugu jira jasiiradda la yiraahdo Sacdiin iyo Ceebaad iyo nawaaxiga Saylac ay xaalufin ku wadaan oo ah in la xaalufiyo kalluunka dhulka ku noolaa. Xaalufinta kale ee Ismaaciil Cumar Geelle ka wada dhulka waxaa ka mid ah dooxa Bariisle, dooxa la yiraahdo oo laga qodo macdan. Macdantaasi oo ay dowladda China qodato. Soomaalilandna dhaqaalo gooni ah lagu siiyeyna arrintaa ka hadal. Soomaaliland arrimaha ayna hawsha uga hadli karin waxaa ka mid ah kow, dhammaan madaxda maanta Soomaaliland ka taliso waxay wataan baasaboorro Jabuutiyaan ah. Madaxweynaha Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, waaxda sirdoonka, taliyaha ciidanka, taliyaha xeebaha, intaba waxay wataan baasaboor Jabuutiyaan ah. Intaa waxaa usii dheer, dhammaan oday dhaqameedyada ugu badan ee ku nool gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Hargeysa, madax dhaqameedyada ku noolna waxay wataan baasaboorro Jabuutiyaan ah. Marka gacan toglayn iyo xaqdarro iyo xadgudub kasta oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa ay ku wadaan goboladaasi kama hadli karayaan, sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaa af wax cunee xishoo. Ninka marka baasaboor la siiyo oo mid diblomaasi la siiyo oo caalamka meel kasta ku marayo kama hadli karayo waxa meesha ka jira. Taasina marka waa inay bulshada Soomaaliyeed ay ogaato. Maxaa ka jira gobolka Hiiraan? Ciidamada reer Jabuuti ee jooga gobolka Hiiraan qaabkay wax ula tacaalaan, qaabkay meesha u joogaan, sababtay u joogaan maxay tahay, taana waa in aynu ogaano. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa inaan ku soo afmeero ha noqon ama ha dhiman adigoo gunnimo ku nool. Waa maxay gunnimada? Gunnimada waxa weeye waa ruuxa runta ka baqa, waa qofka cadaaladda ka baqa, waa qofka aan maskaxda iyo martabada iyo maqaamka uu leeyahay aan ku shaqayn. Gunnimo ku nool waxa weeyaan waa qofka aan go'aankiisa iyo taladiisa ay dad kale u hayaan. Kaasaa gunnimo ku nool ah. Taladaada iyo teeladaada iyo go'aankaaga adigoo xor aha dhalatay oo Soomaali ah oo hooyii aabbo ku dhaleen oo lagu yaqaano qofka aad tahay, inaad ku barbaarto, ku noolaato, ku dhimato adoo nacamlaynayo oo reer ama maxal yaada qof u raran oo nin madax u raran oo go'aan aan lahayn oo aan tala lahayn waa ayaan darro. Marka dhimo adigoo xor ah oo gobnimo ku nool oo runta sheega oo walaalkaaga qaldan sheega oo inadeerkaaga qaldan sheega oo siyaasigaaga qaldan sheega oo odagaaga qaldan sheega. Taasaa marka aa qofka inuu ku dhinto isagoo calooshiisa iyo qalbigiisa ay nadiif yihiin. Muxuu kuu sheegayaa ninka inadeerka ah ee wasiirka ah ee aan tala kuu dhigan oon teelo kuu dhigan oo aanu ku ogoleen oo maalinta la doorto albaabka kaasoo xidha oo hadday hooyada xanuunsata aan kuu fayadhowrin oo hadduu aabbaha u baahan yahay atar aan kuu geynin oo hadduu inankaaga doonayo waxbarasho aan waxba kaaga qabanin waxa uu kuu tarayo maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay marka shacabkan Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, ee la meexanaabiyey, ee la muusanaabiyey, waxaa loo baahan yahay inaad istaagtaan oo aad runta ku dheerataan. Intaa ka badan dadku ma aamusnaan karaan. Qofku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in uu ka baxo waxa loo yaqaano maskax mililka, yacni qofka oo maskaxdiisa ay milanto sida shamaca u dhalaasho. Maskaxdaada haddii habeenay dharaar ay sida shamaca u dhalaalayso waxba kaasoo harimayaan. Gebagabadii barnaamijkeena Tabaalaha Adduunka ayaa intaa kusoo koobaynaa. Wixii tala iyo tusaale ah arrin ah waxaad nagu soo hagaajin karaysaan irotv@gmail.com. barnaamijka mid lama intaan ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.